doorasho ka dhacaysa wadanka oo heshiis lagu yimaayo walaal inay doorasho kale ka dhacayn madaxweynuhu iyo maxkamaduba arintaas soo sheegan commission loo doortay inuu isaga xadido arrimaha doorashooyinka waxaad moodaa in aanay kalsooni isku qabin inay shaqadii qaranku igmaday loo dhaariyay inay iska wareejiyeen maxkamadda sare inay ku wareejiyeen maxkamadda sare waxa lagu talagalay in hadii wax lagu heshiin waayo dadka kala saarto madaxweynuhu isaga magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare waana isku deegaan marka mar walba kaarka deegaanku xuqdaa xilibaan waxay la soconay in arrinta doorashooyinka iyo muranka muddo badan soo jiray haddii saamilida siyaasaddu ay heshiin waayeen oo muranka sii jiitamay komishankii doorashooyinka maxkamadda ka dalbadaan miyaanay sax kula ma ragganu sidaad u aragtay guddidan komishanku guddi runtii go'aan adag gaari karaysa maaha oo adiga ogeyd sida loo rafarinayay diiwaangelintii markay diiwaangelintii dhammeeyeenna marka waxaad moodaa inay xilkoodii runtii ku fashilmeen kalsoonidii loo hayay labada kalsoonidii runtii way luntay arrintaasu waa runtii arrin aad iyo aada u fool xun oo sharci darro ah xildhibaan mubaarak muuse dhalaal oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada somaliland oo c b r t v la hadlay waxa uu ka hadlay go'aanka komishanka doorashooyinka somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee somaliland taasoo ay kaga dalbanayaan inay usoo cayinto labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada ay soo horreysanayaan qabashadeeda xildhibaanku waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ah isla markaana komishankii doorashooyinka loo xilsaaray inay qabtaan ay hay-ad kale u xilsaaraan shaqadoodii arrintaasu runtii waxay noqotay arrin aad iyo aad la yaab leh komishanka qaranku komishan loo doortay inuu isaga xadido arrimaha doorashooyinka waxaad moodaa in aanay kalsooni isku qabin inay shaqadii qaranku igmaday ee loo dhaariyay inay iska wareejiyeen maxkamadda sare qaranka inay ku wareejiyeen maxkamadda sare waxa loogu talagalay in haddii wax lagu heshiin waayo dadka kala saarto maanta haddii iyadii loo gudbiyey arrintii oo si toosa ay maxkamadda sare ka talinayso arrimaha doorashooyinka de waxaan u malaynayaa waxa weeyaan arrintaasu waa runtii arrin aad iyo aada u fool xun oo sharci darro ah waxaad moodaysaa waddanku in xaggii sharciga inuu mar walba kasii dambeynayso inuu sharcigu ka baaba'ayo waxaanad moodaa in xukuumaddu ay barashar saartay komishanka doorashooyinka oo madaxweynuhu waa kuwii la shiray beri dhoweyto ay arkeen inaanay doorasho inaanay qaban karayn aanay ku dhawaaqi karayn marka waxaad moodaa inay xilkoodii runtii ku fashilmeen kalsoonidii loo hayay as xildhibaan ahaan iyo as qof shicibaba labada kalsoonidii runtii way luntay uma malaynayo in komishankan inuu doorashoba qaban karayo anu runtii komishanka waxaan ugu dhawaaqi lahaa inay iscasilaanba mar haddaan inaan xilkii ma qaban karno doorashada ma xadidi karno madaxweynuhu runtii kaadh aadu fool xun buu ciyaaray waxaad moodaa madaxweynuhu inuu mar walba maxkamadda dastuuriga ku cararo uu kalsooni ku qabo inay waxa ay doon isagu uu doonaya ay u igmato wax laga aqbalayana maaha runtii karka madaxweynuhu wuxuu qaray maxay tahay madaxweynuhu isaga magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare waana isku deegaan marka mar walba kaarka deegaanku xuqdaa waxaad moodaa in madaxweynuhu de inuu kalsooni fara badan ku qabo maxkamadda sare inay sida isagu doonaya mar walba ay u dhigto haddii arrintaas sidaa ku dhacdo waddankan khalkhal iyo dhibaato fara badan baa gelaysa ummaddu doorasho madaxtooyaday sugaysay madaxweynuhu haddaanu doorashada qaban karayn waddanka dee dhibaatooyin fara badan buu kalaya waddanku dagaal buu ku jiraa saad arkaysaa waddanku inuu dhibaato fara badan oo xagga dhaqaalaha ka jirto xildhibaan waxay la soconay in arrinta doorashooyinka iyo murankeeda muddo badan soo jiray haddii saamilida siyaasaddu ay heshiin waayeen oo muranka sii jiitamay komishankii doorashooyinka maxkamadda ka dalbadaan miyaanay sax kula muuqan saxay lama muuqato komishanku wax alla wuxuu soo baldhigay iyo sababtu u xadidi kari waayeen ma jirto mar hore way hadleen iminka waxaad moodaa inay ugu isbeenayeen waxay dhahaan 9 bilood baan ku qabanaynaa doorashooyinka wax ku xadideynaa oo adiga ogeyd siday ula rafarinayay diiwaangelintii markay diiwaangelintii dhammeeyeenna waxaad moodaa xubnihii kulmiye madaxweynuhu magacaabay ayuunbaaba go'aankan gaadhay marka runtii saan u aragno komishan lagu kalsoonayay maaha iminka wixii laga bilaabo doorashooyina waddankan uma qaban karaan an waxaan kula talinaa inay iscasilaan intaanay waddankan khalkhal siyaasadeed gelin markaad leedahay ha iscasilaan doorasho ma qaban karaan soo waqti lumin kalun maaha waddanku ragganu sidaad u aragtay guddidan komishanku guddi runtii go'aan adag gaadhi karaysa maaha waddanka waxaa loo baahan yahay wax kala badbaadin karaya
وحقه وكل شيء كريا مر هضيجي حقي كجبانيان يعني أنا وحبيب بتبعدين كرين ده مر كان الحلك سياحي أنا بمع وهذا كسومال الذين أي سياسة دي كحماطي إن الهدف حكومة دبي أنا هدف لهن حلو أنا أقول دمين ورقد ولا قد بي كمش ورقوي قد بي محكمة دي كرسولين تهلك بعد قبطة محكمة دي صار صار ده أنتو قرار عدالية رنتي محكمة ده كرسوني فربضن كم قبلنا وايو مر بمدحيل مركو دونيو إن أرين دوني محكمة دو كل عرارة محكمة دو تي خرجوا عن وصا صارتي مدكور إسكي مدحيلنا هي أرمي كوريي وكي مر وب سيد مدحيل دوني يفودا إما كان سيد مدحيل دوني بيفودا يسا وحط بكم حتى مدحيل يسا قبل عابا محكمة دو صلاة صباح الخير ما أنت بوحهم كله قلا أنا قلاها وكيل الله حين وضن كان كم ضح بنان أود مدحيلنا مشرته مدحيل واحد مدمر بين حكومة غنية عشان أدرت هاي لكن مدبر شيء يا دور شكر ده عيسب وضحك أو هشيس لقي مين والله إن دور شكر كده عن مدحينه يو محكمة دواء أن تعيش شيء كان ماشين واحد هشيس لين كمر دعية مدحينه هنقول باقلها إنه فرح كلبها أريمهن كسابسن شروع ضي الدستور كا لبضعبه ويا هذي فرجالين تاسيس عطاء وحويا وضنكو فروكا بحياة إبراهيم شكر سي بي تي في هرقيسة واو أسبوع كيسو في عيسى حلو متكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتوم بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها